guddida ka shaqeynta xalinta khilaafaadyadii kala duwan ee ka dhasha doorashooyinka dadban ee soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen iyagoo fulinaya hafraaca lagu dhisay guddida ee soo baxay kowdii oktoobar sanadkii tegay ee labo kun labaatan inuu ku wargelinayo guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal in daxwad laga keenay kursiga lambarkiisu yahay hoob lixdan iyo toddobo kursigan oo maalmihii lasoo dhaafay ae ka taagneyd dood adag ayaa waxa ay doorashadiisu dhowaan ka dhacday magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxaana kusoo baxay agaasimaha kumeelgaadhka ah ee hay-adda nisa yaasiin cabdulaahi farey qoraalka ka soo baxay guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxaa lagu wargeliyey guddida doorashooyinka heer federaal in la hakiyo natiijada ku dhawaaqista rasmiga ee kursiga hoob lixdan iyo todobo laga bilaabo taariikhda axadda sideed iyo labaatanka bishii koobiyo tobnaad laba kun koob yo labaatan ilaa-inta go-aan rasmiya laga gaadayo guddida xalinta khilaafaadkuna dacwadaasi looga soo gudbiyoy kursiga sidoo kale guddidu waxaay caddeeyeen in baaditaanka cadeymaha dhageysiga dhinacyada ay qusayso dacwaddu iyo go-aanka gaadhisa dacwadda ku dhammaystiri doonaan muddo toddoba maalmood gudahooda taas oo ka bilaabanaysa islamaanta waxayna go-aanka u gudbin doonaan soo dacwoodayaasha iyo dhammaan dhinacyada ay qusayso muddo afar iyo labaatan saacadood gudahooda oo ka bilaabanaysa marka go-aanka la gaadho ugu dambeyntii guddida ayaa waxa ay tilmaameen in guddida hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo mguddida maamulka doorashooyinka galmudug inay si dhow uga shaqeeyaan in xubnaha guddida xalinta khilaafaadka ee dacwaddan gacanta ku haya ay helaan xoog dhammaystiran islamarkaana dhowraan wakhtiyada dhageysiga dacwadda ee lagu qeexay habraacyadii soo baxay kursiga hob lixdan iyo toddoba oo deegaan doorashadiisu ay tahay maamulka galmudug ayaa waxaa ka taagnayd muran xoogan kadib markii musharaxiin aada u tiro badan oo uu qeyb ka yahay taliyihii horey ee hay-adda nisa generaal tuuryara ay sheegeen in laga hor istaagay in ay u tartamaan kursigan oo ay xaq u lahaayeen isla markaana dhowr jeer oo kala duwan oo ay kasoo hor muuqdeen warbaahinta ku hanjabeen in marnaba aysan u dulqaadan ahaynin waxa ay ku sheegeen boobka doorasho ee ka dhacay magaalada dhuusemareeb dacwadooda ah ayaa waxa ay noqonaysaa middii labaad ee ay ku dhawaaqaan guddida xalinta khilaafaadka hore kursi muran dheliyey oo tirsigiisu yahay hob laba boqol soddon iyo sagaal islamarkaana markii dambe uu ku guuleystay xildhibaan mahdi maxamed guuleed qadar ayay guddidu soo gudbiyeen ugu dambeyntiina si caday ey u sheegeen in mahdi uu yahay qofka sida dhabta ah ugu soo baxay lama oga sida uu noqon doono toddobo cishi kadib go-aanka kasoo yeedhi doono guddida iyo in dib loogu celin doono doorashada kursiga balse xeeldheerayaasha arrimaha doorashada ayaa waxa ay sheegeen in doorashooyinka dadban ee soomaaliya ay yihiin kuwa wata caqabado hor leh mar kastana ay dhici karaan sidan oo kale kuraas dib isugu soo noqnoqda idaarsmaagene c p a t v muqdisho hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan todoba dollar oo keliya ku darso fariin kastta o aad dirtaana waa kuu bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga somalilan haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig siddeed eber ideed afargees ama xidig laba eber aba afargeestayo waam